waa maxay sababta loogu bixiyey coronavirus sababta loogu bixiyey magaca السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داودياش شرفت بدن عاو وحان جوغا دكتور كميدا دكتورada magaalada Birmingham waa ogtiin xaaladdu siday tahay hadda waxaan joogaa meeshii lagu baariyo cudurrada laabkan joogaa xaaladdu ma fiicna adduunka oo dhan dawladaha badankood corona waa laga helay ingiriiska meesha ku noolay hadda ilaa shalay ilaa maanta marka la xisaabiyo waxa la yiri 1000 qof baa ku dhintay walaalaha igala soo xiriiray wadamada Yurub kala duwan waxay ku leeyihiin dad badan baa ku dhintay waxa weeye in badan dadku waa looga digay war guriyihina jooga haddaad baxaysaana waa inaad isticmaashaa gloves waa muhiim weeye markaad baxaysid markaad wax soo iibsanaysid waa muhiim weeye gloves ka qaadatid qofku markuu gacantiisa uu cudurkii maaragtay virusku markuu gacantaada taabto xaguu ka geliya jirkaaga siduu jirkaaga u geliyaa jirkaaga wuxuu u geliyaa haddaad sanka taabatid ama afka taabatid ama indhaha taabatid virusku meelahaas oo dhan uu ka geli kara jirkaaga caawa waxyaalo muhiim ah insha Allah su'aalihii la isweydiinayay dad badan oo walaalaheena ay weydiiyeen oo fikrad fiican laga siiyo cudurka corona waa cudur cajiib ah oo maaragtay dawlad kasta galay dawladihii oo dhan buu galay dad fara badan buu dilay ilaa imikadan dhibaatooyin badan buu dadka u keenay marka su'aalo muhiim ah ayaynu insha Allah ta'ala caawa ka jawaabi doonaa su'aalaha la isweydiiyo waxaa ka mid ah qof baa ku weydiinaya wuxuu ku oranayaa waa maxay covid-19 meel kasta waan ku arkaa micnaheedu waa maxay COVID-19 معناته هو كورونا فيروس ديزيز 2019 وعذر فيروس كورونا كانوا oo sanbabada iyo cunaha ay qofka dib weyn u keenaa waliba sanbabada meesha moogta qofku hawadii moogta ay ka qaadanayay sanbabadii ayuu gelayaa oo baabiinaya waa maxay sababta loogu bixiyey coronavirus sababta loogu bixiyey magaca waa maxay waxa lagu yiraahdaa ingiriiska maaragtay crown waa maxay inagu waxaan naqaanaa Soomaaliya hadaynu nahay waxaan naqaanaa taaj waana kelmad carbeed kelmadda taajku boqorka maaragtay baarka loo geliyo taaj baa loo yaqaanaa wuxuuna leeyahay wax la dhaho spike waxyaalo yaro marsidii maaragtay qodax yaro ka soo baxaysa marka viruska shakalkiisu wuxuu u eg yahay taajka boqorka madaxiisa loo geliyo ingiriiska waxa lagu yiraahdaa crown halkaasay ka timi corona waana kelmad Spanish corona waa Spanish laakiin marka English la eego waa crown marka halkaasay ka timi corona virus muxuu dareemayaa qofka uu ku dhaco cudurka corona wuxuu dareemayaa qofkaasu qufac qalalan oo aan lahayn xaako ama balqab aan lahayn oo qufac qalalan weeye wuxuu dareemayaa qofkaasu shortness of breath macnaha ma neefsan karo dib weyn bay ku noqonaysaa inuu neefsado qofkii wuxuu dareemayaa xumad aad u dhib badan ayuu qofkii dareemayaa qofkii waxaa ku dhacaysa waxa la dhaho pneumonia oo macnaha iltihaab ama infection meelaha moogta uu ka neefsado qofkii waxa respiratory system meelahaas wuxuu dareemayaa qofkii dhib weyn ayaa moogtahay dhinaca meelaha hawadu jirkiisa uu ka qaato ku neefsado dhibaato weyn buu ka dareemayaa waxaana la dhahaa severe acute respiratory syndrome taasuna dhimasho keeni karta qofku wuxuu dareemayaa jirkiisa xanuun aan caadi ahayn buu dareemayaa muruqyadii lafihii xanuun aad u dhib badan buu dareemay jirkiisa oo dhan waqtiga marka uu virusku jirka galo waxaa la yidhi 2 wiig gudahood ayuu moogtahay qofkii ay ka muuqanaysaa calaamadahaas cudurka corona dadka aad dhib ugu keenayo waxaa ka mid ah dadka waaweyn macnaha immunitygoodu ama difaaca jirkoodu uu daciif yahay dadka waaweyn dhib weyn buu u keenaa iyo dadka qaba sida asmada oo kale ama sonkorta diabetika ama dadka qaba cudurro ka mid ah cudurrada wadnaha groupka waxa weeye waa waxay yiraahdaan risk groupkaas ayaa dhib u keeni kara coronavirus cudurku wuxuu ku faafaa hawada qofku markuu qufaco ama markuu hindhiso dropska ama maaragtay waxa ka soo baxaya maaragtay qufaciisa virusku ku jira marka waxa dhici karta markuu qufaco inuu viruskii مثلا meelahan oo kale albaabada مثلا basbad fuushay waxa laga yaabaa qofba ku hindhisay ama ku qufacay waxa dhici karta qofkaas inuu viruskii inuu meesha saaran yahay dukaan baad gashay مثلا suuqa markaad soo adeeganaysid markaad alaabta iibsanaysid trolliga lagu qaado alaabta virusku meelahaas oo dhan ku faafi kara su'aal muhiim oo la isweydiiyay qof baa qufacay virusku meesha uu saaran yahay waqti miyuu leeyahay si uu u baaba'o oo u dhinto مثلا halkan oo kale مثلا miiska dushiisa coronavirus ayaynu ka helnay waxaa laga yaabaa dhowr saacadood ilaa dhowr casho inuu waxba ku dhicin oo halkiisa ma ogtahay iska yaalo mid ogaada virusku ma aha wax nool ma aha viruskan ka hadlo nimka ama virusyadu wax nool ma aha waxay u baahan yihiin wax nool bay u baahan yihiin say u galaan مثلا sida unugyada jirkaaga oo kale cells oo kale
cells buu u baahan yahay ama unugyo si uu u galo gudaha oo u noolaado laakiin virusku wax nool ma qofka uu ku dhaco corona inteebay ka qaadanaysaa si uu cudurkaas jirkiisa uga baxo oo u caafimaado waxay ka qaadanaysaa baa la yiri 2 week gudahood ayaa dhici karta qofkii inuu cudurka jirkiisa uu ka baxo qof baa ku weydiin kara coronavirus meelaha qabow kaliya miyuu ku faafaa miyuu meelaha kulul iyo wadamada kulul maxaa dhacay may coronavirus wadan kasta meel kasta ama ha noqoto matalan wadan kulul ama ha noqoto wadan qabow coronavirus dhibku ma aha meel kasta waa gelaya meel kasta uu ku faafa coronavirus ama ha noqoto wadan qabow ama ha noqoto wadan kulul virusku ma ku dhaca xoolaha matalan ma laga qaadi karaa bisadaha ama eyda ama xoolaha yaryar ee guriga lagu koriyo jawaabtu waxa weeye ilaa iminkadan wax caddayn oo science-ku ama cilmigu keenay ma jirto ilaa iminkadan يعني لما عدي لا كذا سؤال كلا كورونا عنتذا أي نوعين إنه ملقى قاعد كره بروفيسور اللي يراهدو بنجامين تشابمان أو مريكنا وأنا نين لنا السيفتي كم سبيشاليست كأه دكتور جامعة نورث كارولاين ستيت يونيفرسيتي وهو يري واحد عدينا مجرته إلى من كذا واحد إيفيدنس أم عدينا إلى من كذا مجرته إن عذر كلو كلا قاعده عنتذا سؤال كلا السويدية أنتيبيوتيك إنه قاعدنا مثلا عذر هذا كل الدول أنتيبيوتيك إنه قاعدنا ما لو استعمال كره كورونا فيروس جوابته حوي ماي أنتيبيوتيكو كورونا مدويسو طيب ميوسن فاكسين لهين ميوسن تلال لهين بالكو ماي الواحد فاكسينا أما تلال إلى من كذا أين تشوجنو أما لما سو سارين يعني واحد أوران كرا إلى من كذا واحد دواء إلى من كذا لو مهلين كورونا فيروس انت نوع وقيب ما اخترت قاركود وحير هذان وقيب ما صدح نوع قارنا على الأفر نوع لكن هو بدنيه ميلو عن كافري وحكوليه دور بقولوا نوعي لكن kuwa ugu muhiimsan imika weeye waa 3 nooc waa 3 strains ama 3 nooc nooca ugu horeeya waa A nooca A isaga laftiisu laba u qaybsamaya oo midna cilaaqadu wuxuu leeyahay Wuhan magaaladii uu ka dilaacay China 2019 ka kalena dhinaca America iyo Australia ayaa laga sheegay nooca B la yiraahdo laftiisu wuxuu ka yimi type A ayuu ka yimi isaguna waa ka iminkada waqtigan xaaliga aan joogno ku dhacay Wuhan magaalada China uu ka dilaacay bahalkani type C na wuxuu ka dhashay type B isaguna wuxuu ku faafay Europe una ka yimid dhinaca Singapore sida la sheegay markuu virusku jirka bani'aadamka galo maxaa dhacaya wuxuu galayaa cunuhu sii maraya cunaha markuu galo wuxuu sugayaa Chinese-ka ugu dhow oo maaragtay cunaha intuu dhaafo oo samabada galo hadduu samabada galana dhibtu way weyn tahay marka sida awgeed dadka waxaa lagu waaniyaa biyo badan cab haddii qofkii qufac uu dareemo waxaana muhiim ah inaad biyaha badsatid sababtoo ah waad riixaysaa viruskii caloosha ayuu ku soo dhacaya markuu caloosha ku soo dhacona waxaa dilaya acidka ku jira caloosha isaga baabiinaya marka uu sanbabada galo jirkaagu wuxuu bixinayaa amar in unugyada jirka ee ka difaacaya cudurrada sida مثلا white blood cells oo kale in uu jirku white blood cells sii daayo si ay ugu tagaan meesha uu la dagaalamaan marka sheekadan waxay qaadanaysaa 6 casho 6 casho waxaa bilowmaya dagaal nooc kala bilowmaya viruskii iyo unugyadii dhiigga cadcada ee ka celinayay viruska dagaal cusub ka bilowmaya waxa weeye markasta jirku wuxuu sii deynayaa white cell oo la dagaalama viruskan dagaal nooc kala bilowmaya unugyada white cell kaagu ama unugyada cadcad ku jira dhiigaaga qayb kamid ah weeye waxay sii deeyaan waxa la yiraahdo antibody-gaas wuxuu la dagaalamayaa viruska dagaal weyn baa ka dhacay meesha waxa weeye qofku marka waxa ka difaaca cudurrada ama aljihaaz almanaaci ama immune systemku marka uu qofku daciif yahay ama uu cudurro qabo ama uu qof weyn yahay oo uu nidaamka jirka difaacaya uu daciif yahay oo wax ka celinayn virusku marka uu ka farqabsanayaa marka dagaalkii wuxuu isu bedelayaa dagaal fudud virusku marka qofkii uu ka raynaya khalaas qofku ma neefsan karo halkaas ku dhimanaya qofkii laakiin haddii jirkaagu adag yahay oo waxyaalaha ka difaaca jirka ay adag yihiin waxa weeye markiiba waad ka raynaysaa cudurka marka khalaas waxa weeye halkaas ku dhamaaday marka waad ka raysay dagaalkiina halkaas aad ku guulaysatay viruskiina jirkaaga waa ka baxay munadamada caalamiga ah ee la yiraahdo World Health Organization waxay tiri cudurka caabuqa coronavirus wuu ku dhici karaa qof kasta da kasta noqoto uu ku dhici karaa qof kasta walaalaha isweydiiyay yiraahdo dawooyin baa jira naloo keenaa oo jirkaaga manaacada ku adkeynaya ama difaaca jirka ku adkeynaya dawada ugu fiican waxa weeye waa waxa moogtay at-tibbi nabawi waxyaalaha nabiga sallallahu alayhi wasallam uu isticmaali jiray sida malabka oo kale zinjibiisha oo kale toonta oo kale xabati sawdaa oo kale waxyaalo badan baa jira oo la cuno oo jirka ku difaacaya laakiin dawooyinka ay sheegaan dadku ay yiraahdaan dawooyin baa jirta ku adkeynaysa difaaca jirkaaga oo immunity ku siinaysa waxaa jira dawooyin uu qofku qaadanayo oo beerkaaga baabiinaysa ama kaliya wax u dhimaysa way jiraan dawooyin business laga sameeyo oo qaali ah way jiraan oo Yurub lagu sameeyo dawooyin badan baa jira laakiin ugu dadka waxaan ku waanin lahaa dawooyinka ka fogaada sababtoo ah viruskii hadduu qof ku dhacay oo qofkaas already uu daciif ahaa oo manaacadiisu daciif ahayd dee adigii oo viruskii la liita inaad dawooyin kale sii cuntid taas waxaa laga yaabaa inay beerkaaga u dhinto oo dhib weyn u keento markaan waxaan oran lahaa waxyaalaha dabiiciga ah
ilaahay subxaanahu wa tacaala in siiyey cuntooyinka dabiiciga ah ee cudurka kaa celinaya ee difaac fiican kuu samaynaya kuwaas ku adkow laakiin dawooyinkan la gado ama lagu leeyahay waxbay samaynayaan anu waxaan kornaa ka fogow lianno beerkaagu waa wax sahla ma aha beerku isagaa sameeya wax kasta fitamiinada isagaa sameeya isagaa lagu kayd garaya waxyaalo fara badan insha allah cashar muhiimana waa ka samaynaya beerka iyo qiimihiisa iyo cudurrada ku dhaca haddana waxaynu nimi videoga dhammaadkiisii haddaad u malaynaysid inaad wax cusub aad faa'iidaysatay ama wax kuu kordheen ha kula bakhaylin walaalaha soomaalida meel kasta ay joogaan inaad la sheergelisid videoga hadduu ku cajabay muuqaalku ha ku bakhaylin inaad like saartid haddaad ku cusub tahay channelkana insha allah nagu soo biir gambaleelkana taabo si mar kasta wax kasta oo cusub aan sameeyo markiiba aad u heshid wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh